nimco ayuu wad iska garan kartaayo magaalada hargeysa dadku hargeysooyin bay u haystaan laakiin anigu hargeysooyin baan idhi way fara badatay daantaa laga bilaabo ilaa daantaa kale intaba deecaawo ciid mubaaragtaa badnayd idinkiina waan igan idinku dambeeyey alla ilaahay waan gartay caawa annaga iyo daawadayaasha maxaad noo haysaa nimco nimco ay horta aad baad u mahadsantiin adiga iyo maareeyahayga t v ga qaranka isagoo ay soo casuumay si kadibna iigu yeedhay maanta marka horta aad bay u mahadsayiin iyo shaqaalaheena t v ga xasan baanarama cabdi cumar oo kamarada duubaya ugaas majabir oo qaybta farsamada ah isaguna aad baan idin wada salaamaya waanu kaa qaadnay haa marka caawa hees haylaxaman naftayda laydhaa haylaxaman naftayda haa heestaas bayn ku ciideynaa caawa nimco haylaxaman naftayda nafahansii waxaad necab tahay xanka nimco kolley dumar baynu hayo maxaa nabciina bahasha aad baynu jecelnaye laakiin heestan waxa sameeyey cabdilaahi salebaan binde laxanka waxaa le mustafa kiiko waxay ka hadlaysaa had iyo goor dadka faamiliyada ah ha ahaato reeraha isqaba ha ahaato dadka walaalaha ah waxaa jira had iyo goor dad naftaadiiba kula xamani waa naftaadii markay faamiligaagii tahay waa naftaadii dhinaca doonaba ha ahaadee marka dulucda heestu sidaasay aniga iila eeg tahay inkastoo waxaanu suugaan tahay qof walba siduu doono u furfuranayo laakiin aniga saasay iila eeg tahay waana sida aan u qaatay caawa markaa waxaa tuurtay xantii taas hayla xama naftayda aynu ku furaynaa caawa nimco waxaan ku leenahay annaga iyo daawadayaashaba waan kuu kala bixi doonaa nimco heesta Hayla xaman, hayla xaman, hayla
ilaxaman hay ilaxaman naftayda hay ilaxaman hay ilaxaman hay ilaxaman hay ilaxaman jacaylka الله إلهي هاي لحم النفط أيضا.